السلام عليكم. adduunka aan ku noolnahay ma ahan mid lagu waaro, maalmuhu way isbedelaan. waxaa jira qabow iyo kulayl, habeen iyo maalin, galab iyo subax, jiilaal iyo roob, qorraxdu way dhacdaa wayna soo baxdaa. xaalka adduunka waa isbedel socda iyo dhaqdhaqaaq aanan istaagaynin. ummaduhu waa kuwa dhalanaya awood ahaan iyo kuwa dhimanaya oo awooddooda gabalkeedu dhacayo. ummad ayay qorraxdu u soo baxda, mid kalena way u dhacdaa. haddii aadan lahayn qorshe adag iyo istaraatiijiyad aad ku sii waddo noloshaada qof ahaan ama dal ahaan, waxaa hubaala in aad saxiixi doonto maalin aanan fogeyn bogga ugu dambeeya taariikhda jiritaankaada ku bedeshana ummad kale. halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa dowlado iyo boqortooyooyin la waayay qarnigii la soo dhaafay waa wax ka yar 100 sano. waa qarnigii 20aad ee aan ka soo gudubnay. إمبراطورية أسترو-هنغاريا waxay ahayd imberaatoriyad dhalatay 1867 waxayna ka koobnayd boqortooyadii Ustari ee Hungary oo midoobay. waxay ahayd awood militari mid dhaqaale aad u weyn. dhulka imberaatoriyadaas wuxuu dhici jiray bariga ee bartamaha Yurub, dhulka maanta loo yaqaan Austria, Hungary, Jamhuuriyadda Jeega, Slovenia, Slovakia iyo Croatia. imberaatoriyadda Austro-Hungariya waxay ka mid ahayd dowladihii ku gubtay dagaalkii koobaad ee adduunka. kadib jab militari go'doomin dhanka dhaqaalaha ayaa keenay in qowmiyadihii kala duwan ee imberaatoriyaddu midaysay in ay kala furfurmaan, qowmiyad kastana ku dhawaaqda dowlad madax bannaan. 1918 ayaa u dambeysay magacii imberaatoriyadda Austro-Hungariya. dowladdii Yugoslaafiya 1918 ilaa 1992 waxay ahayd natiijooyinkii tooska ah ka dhashay burburkii imberaatoriyaddii Austro-Hungariya ee wax yar ka hor ka soo hadalnay. waxay ahayd dowlad ka jirta bariga Yurub, gaar ahaan deegaan juqraafiyeedka loo yaqaano Balqaanka. Yugoslaafiya waxay ka koobanayd 6 jamhuuriyadood maanta dhaca bariga Yurub oo kala ah Serbia, Bosnia-Herzegovina, Macedonia, Slovenia, Croatia iyo Kosovo. inkastoo Hitler uu cagta mariyay Yugoslaafiya intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, qabsadayna dhulkeedii, haddana way sii socotay oo ma dhicin. 1992 ayay burburtay Yugoslaafiya, waxaana sababay mid la mid ah arrimihii keenay burburkii Austro-Hungariya. qowmiyadaha kala duwan ee iskhilaafay iyo baahida dulmiga iyo diktatorinimada ayaa sabab toos u noqday in ay burburto Yugoslaafiya. burburkii Yugoslaafiya waxaa ka dhashay dagaalo lagu hoobtay oo ilaa hadda aanan xal rasmi ah laga gaarin. sababaha keenay waxaa ugu daran dagaalkii Bosnia 1992 ilaa 95 ee ku dhinteen muslimiinta badan. sidoo kale dagaalkii Kosovo 1995 inkastoo hadda wax dagaal uusan jirin, laakiin xaalku waa dambas hoos ka kulul, xilli kasta ayuu wax gubi karaa, gaar ahaan gooni isutaaga Kosovo ay Serbia diidan tahay. jamhuuriyaddii Czechoslovakia sida magaca ka muuqata waxay ka kooban labada dowladeed ee Jamhuuriyadda Jeega iyo Slovakia, kadibna labadaas magac la isku daray ayuu ka soo baxay magaca Czechoslovakia. sidoo kale dhalashada dowladdan waa natiijooyinkii ka dhashay burburkii imberaatoriyaddii Austro-Hungariya 1918. sidoo kale Czechoslovakia gacantii Hitler ayay ku dhacday intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. marxalado kala duwan ayay soo martay Czechoslovakia, laakiin 1992 ayay si rasmi ah uga baxday maabka adduunka, magaceedana god lagu riday kadib markii ay kala go'een labada dowladood. jamhuuriyaddii Carbeed ee midowday 1958 ayay jamhuuriyaddan dhalatay kadib markii uu Jamaal Cabdinaasirkii Masar ku dhawaaqay in Masar iyo Suuriya midoobeen hoos imaanayaan jamhuuriyadda Carbeed ee midowday al-Jamhuuriya al-Carabiya al-Muttaxida. arrimo jira awgeed ayaa keenay in jamhuuriyaddaas burburto, uguna muhiimsantay kala fogaanta labada qaybood ee jamhuuriyadda ka kooban tahay. fikradda midowga jamhuuriyadda oo ku dhisnaa caatifo aanan soconaynin 1961 afgembigii Suuriya ka dhacay ayaa keenay inay istaagto neefsashadii ugu dambeysay jamhuuriyadda cimriga yar. dowladdii Tibet dooxada Tibet waxay ahayd dowlad ku taalla Aasiya inta u dhaxaysa Nepal, Hindiya iyo Shiinaha. waa dhulka shacabka Tibet 1913 ilaa 1951 ayay jirtay ka dowlad ahaan, laakiin taariikhdaas dambe ayuu Shiinuhu laqay Tibet kuna daray dhulkiisa. waxaan filayaa inaad wada taqaanaan Dalai Lama oo nin Tibetiyaan oo u ololeeya xuquuqda shucuubta Tibet ee xoogga lagu haysto, kana soo baxay inta badan TV-yada caalamka. imberaatoriyaddii Cuthmaaniyiinta dowladdii Cuthmaaniyiinta khilaafadii Cuthmaaniyiinta waa magacyo kala duwan oo loogu yeero dowladdii reer Cuthmaankii Turkiga kana talin jiray inta badan dhulka caalamka Islaamka. waxay ahayd imberaatoriyad aad u xoogan, aadna u dhul ballaaran. xilliyadii ay awoodda lahayd ku dhowaad 600 sano ayay jirtay dowladdii Cuthmaaniyiinta. dowladdii Cuthmaaniyiinta waxay ka mid ahayd imberaatoriyadihii iyo dowladihii sida xun ugu naafoobay dagaalkii koobaad ee adduunka, sida tii Austro-Hungariya, taasoo keentay in Cuthmaaniyiintu ay waayaan dhulkoodii qaybtii Yurub. muddo ayay dowladda Cuthmaaniyiinta ku jirtay xaalad bukaanjiifa, laguna magacaabi jiray ninka jiran, laakiin 1923 ayay neeftii ugu dambeysay ka baxday dowladdii Cuthmaaniyiinta. midowgii Sofiyeetka waa midowgii jamhuuriyadaha hanti wadaagga shuuciga.
Sofiyeetku wuxuu ahaa awood aad u weyn oo ka jirta dhul aad u baaxad weyn oo dhaco bariga Yurub iyo bartamaha Aasiya. Sofiyeetku wuxuu ka dhashay burburkii Imbaraatoriyadii Ruushka kadib kacdoonkii loogu magac daray kacdoonkii Bolsheviga Ruushka. Kadib kacdoonkaas Ruushku wuxuu galay 4 sano dagaal sokeeye lagu hubtay 1918 ilaa 1922 kadibna waxaa midoobay golayaashii iyo gobolladii iscunayay ee Ruushka. Kelmadda Sofiyeet oo sida saxda loogu dhawaaqay Safiid micnaheedu waa gole ama deegaan hoosaad. Kadib midowga deegaanadaas Ruushka waxaa ku soo biiray dawlado kala daris la ilaa markii dambe uu gaaray 15 jamhuuriyadood oo 6 ka mid ay yihiin jamhuuriyado muslimiin ah. Arrimo badan ayaa sabab u ahaa burburkii Sofiyeetka uguna muhiimsantahay dhaqaale xumo ku habsaday Sofiyeetka. Kacdoonka qowmiyadihii kala duwanaa diin ahaan asal ahaan ee ka koobnaa Sofiyeetka 1991 ayaa u dambeysay wax la yiraahdo midowgii Sofiyeetka.